dalkan Kenya isbuuca soo socda waxaa guud ahaan la filayaa in looga dabaaldego maalinta dhalinyarada uu dalkani leeyahay. Boqolaal dhalinyaro ayaa la filayaa in ay ka qayb qaataan, iyadoo sidoo kalena hoggaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ay soo bandhigi doonaan iyaga iyo maamuladoodaba fantasiyo loogu dabaaldegayo maalintaasi. Haddaba magaalada Mandera ee ismaamulka ayaa waxaa ka bilowday olole nadaafadeed oo ay horkacayaan madaxda ismaamulkaasi bulshada qaybaheeda kala duwan oo lagu diyaargaroobayo maalinka dhalinyarada. Axmed Cabdirashiid ayaa Mandera ka soo waramay. Waxaa isbuuc soo socda la filayaa in dalku idin laga xuso maalinta dhalinyarada, iyadoo magaalada Mandera xarunta ismaamulka Mandera ay ka bilaabmatay olole lagu nadiifinayo magaalada oo qayb ka ah diyaargarowga xuska maalinta dhalinyarada, kaasoo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda ismaamulka Mandera. Barnaamijka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Islamic Relief oo kaashanaysa dowladda hoose ee ismaamulka Mandera ayaa looga gol leeyahay wacyigelinta dadka deegaanka muhiimadda ay leedahay nadaafadda, khaasatan in la helo beeyo nadiifa. Environmental conservation activity waxaa yiraahdo ayaa maanta dowladda hoose municipality Mandera aan la sameynayaa. Nadaafadu waa wax aadaarka nolosha dadka khatar ay galaysaa, marka nadaafadu in laga shaqeeyo waa wax dadko dhan u taabta. Marka maanta waxaan meesha joogna waxay anagoo iskaashanayno dowladda countiga qaybteeda municipality anagoo iskaashanayna barnaamijkan environmental conservation yiraahdo ayaa maanta magaalada ka wadnaa. Taasna waxaa weeyaan dhammaan goobaha kala duwan waa laga fulinayaa. Gadaasheena waxaan ku arkaan dad fara badan oo maarata arrimahaas conservation ka shaqaynaya. Marka nolosha dadku waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan nadaafad. Nadaafad la'aan haddii aan dhacdo waxa weeyaan nolosha dadku waxay galaysaa khatar ayaa galaysa. Marka anaga barnaamijkan waxaan ku caawinaynaa maxay ahayd dowladda hoose mise municipality-ga si environmental cleanness la sameeyo. Environmental cleanness actually waxay socotaa iyadoo la odhan waay socotaa qaybo geed abuur aan waan samayn doonaa todobaadka soo socdo, laakiin maanta waxaan samaynayaa environmental cleanness magaalada cleanness ayaan samaynayna. Hay-adda Islamic Relief ayaa saaka ugu deeqday dadka ka shaqeeya nadaafadda magaalada qalabyada lagu nadiifiyo qashinka, kuwaasoo ka caawin doona shaqadooda. Dowladda ismaamulka Mandera qaybteeda nadaafadda ayaa si weyn uga shaqeysay qaybta ilaalinta deegaanka iyo nadaafadda, iyagoo magaalada dhigay agabka lagu keydiyo wasaqda si looga qaado ama lagu gubo. Waxaana jira dad si joogta uga shaqeeya ilaalinta geedaha lagu beeray dhinacyada wadooyinka. Xasan Nuur Aadan Cabdullaahi waa maareeyaha dowladda hoose ee magaalada Mandera, waxaana ugu baaqay bulshada reer Mandera inay ku dadaalaan beeridda dhirta iyo nadaafadda magaalada ayna ilaaliyaan. Waxaan geedaha abuurin la nadaafiyo maxaa yeelay environment-kan soo baxay oo caafimaadka inay wax ka saaraan waa environment-kan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay qashimahood meel oo aan u keedin baa jirta oo aan u hagaajinay oo gabajka ku sanpoynta waa gadaashaay ku dhisan oo kale ayaa jirta oo 14 meelood eh ayaan dhisnay. Haddana sanadkan insha allah waan ku dari doonaa safdeed oo kale aan ku dari doonaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka dhisarka oo dukaamo iyo suuqa leh inay ayagana qashinkood oo dukaankood keediyaan inay markasta qashinkan jidka xaqda ayaa kujirta kusoo daadiyaan waa laga fiican yahay. Waxaan ka codsanaynaa inay qashimaho meel ku keediyaan anaka ka qaadeen gawaarada baajiraan oo maalin kasta magaalada ku wareego inay qashinkood meel fiican dhigaan ama meeshii maalaha loo talagalay inay keenaan ayaan ka codsanaynaa. Wacyi kale waxaa waaye geedkii geedaha in la abuuro maxaa yeelay geedaha waxay u fiican yihiin hadda maxaladahay oo waxay la Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN Mandera.